برلمانك فدرالكو سوف رجلي رينتا خديجه اذن داهره سيدي يوسف رجلين برلمانك فدرالك سوماليا رينتا خديجه اذن داهره محي سكير هذين محي سكوك تاي حكتن وقال كنيان كل وداي دونا الى سو انو كوبيلوني حلوانا دا قلها شعبك سوماليا وما انت كلنا حساسيا كوي شيء قدها مغلدا مقدشو ايا سؤال ويدي وزيرك وزردا لن يردي يرها محمد بري محمود هرتقي قلها حلوانا دا ايا وزيرك وحك ويدي شقد قودي وزردا غرهان عرمها يرها ايو هرمرين تقروم دا كويا لقدها دلكا سولها وبدن ايا وحي كدشين فدي حدي سوماليا كسو قارتي tartankii orodkeeda waa lagu qabtay dalka China kadib markii gabadhii u tartamaysay Soomaaliya oo lagu magacaabo Nasra Uker Cali ay gashay kaalinta ugu dambeysay tartanka. Sidoo kale waxa wasiir bare ayaa wax lagu weydiiyay talaabada ay qaaday wadarada gaar ahaan xilka qaadista ee Khadiija Aadan Daahir oo ahayd gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif ayaa su'aal adag ka keenay حنانك الوامري حلق القديس تخذيج شادن داهر وزير وحاد اهدي ارنتي كدا دي شينا وغد باسو سارتي وعالي دا شقدي وحان كجو جيني دوك تخذيج شادن داهر و ايارا فضل مدحكا حبراع ورغد داسي الوامري شرعي قسينيا ايو ويديي حلوانكو وزيركو وكجو ايسو عشاسي ايات المامين وزاردو ايلي هتكلية سو جيدين اينا امرتي قدقا ولمبكا دي حريرك ايارا فضل kadibna ay wadaradda ku raaceen tala soo jeedinta ah in xilka laga qaado Khadiija Aadan Daahir. Khadiijo, annaga habraac aan u marnay waxay ahayd sida iyaga xiriirada u dhisan yihiin. Annaga waxaan soo jeedin u sameynay in shaqada laga joojiyo markaan aragnay falalkii ay ku kacday. Sidoo kalena waxaan u dirnay gudiga Olimbikada kadibna waxaa loo sii diray xiriirka ay ka tirsaneyd golihiisa fulinta iyagaana ka fariisiyay ayuu yiri bare. Sidoo kale wuxuu Khadiija ku eedeeyay inay tartankii China musuqmaasuqday ayna u dirtay xubno ka tirsan qoyskeeda sida walaalaheed iyo Nasra oo ay habaryar u tahay. Gabadha China aad iyo waxaa la dhahaa Nasra Uker Cali, hooyadeed waxaa la dhahaa Deeqa Aadan Daahir, iyadana waxaa la yiraahdaa Khadiija Aadan Daahir. Magaca qofka raacay waxaa la yiraahdaa Caasha Aadan Daahir ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyay. Arrintan ayaa daba socota fadhiga hadal hayn dhalisay oo Soomaaliya kasoo gaartay tartan orda oo dhawaan ka dhacay dalka China, kaasoo ay ka qayb gashay gabadh la sheegay inaysan lahayn wax taariikh orodyahannimo ah, isla markaana aysan ahayn ciyaaryahanad orodka ka tirsan. Nasra Uker Cali oo matalaysay Soomaaliya ayaa loo diiwaangeliyay inay noqotay orodyahanadii ugu hooseeyay abi tartan heer caalami ah, iyadoo orodi kaliya 21.8 hal il bilqsi maadaama aysan lahayn soo yeel hore oo orodka, waana sababta bulshada Soomaaliyeed si weyn ugu caraysiisay. Hadaba wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxa uu ka jawaabay dhammaan su'aalihii ay xildhibaanada ka keeneen iyo qaabka loo mariyay xilka qaadista ee Khadiija Aadan Daahir oo shaqada loogu fadhiisiyay. Waxa uu sheegay inay u gudbiyeen warqad xiriirka ciyaaraha fudud madaxdooda si markaas ay ugu ka dalbanayeen in shaqo joojin lagu sameeyo Khadiija Aadan Daahir. Sidoo kale ay la xiriireen Olimbikada, sidoo kale warqaday u sii gudbiyeen Olimbikada iyagoo ka codsanayay in shaqo joojin lagu sameeyo wasiir Khadiija maadaama ay fadhiixad u soo hoyisay dalka Soomaaliya. Sidoo kale ay ku kacday musuqmaasuq maadaama gabar habraceeda ay u dirtay tartan caalami ah oo ay ka qayb gelisay, sidoo kale ay ku guuldareysatay. Waxa uu sheegay in habraaca shaqo joojinta lagu sameeyay u mareen sida ay u dhisan yihiin xiriirada soo jeedina u sameeyeen shaqada laga joojiyo maadaama ay ku kacday musuqmaasuq iyo falal lidku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo isigeeda. Waxa uu sheegay inay u direen gudiga Olimbikada warqadaasi kadibna waxaa loo sii diray xiriirka oo ay ka tirsaneyd golihiisa fulinta iyagaana fuliyay. Sidoo kalena shaqada ka fadhiisiyay ayuu sii raayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha federaalka uu soo faragelyay arrinta Khadiija Aadan Daahir. Sidee ayay u soo faragelyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya arrinta Khadiija Aadan Daahir? Maxay iska yiraahdeen
محاسكوك تاي حوكتن مقال كنيان كولا وداك دونا إلى سو إنه كوبيلوني هلوانا دا قولها الشعب كصوماليا وما أنت كولا حساسيا كوي شيء قدها مغلدا مقدشو أي سؤال ويدي وزير كوزارة دا لن يردي يرها محمد بري محمود هرتقي قولها هلوانا دا أي وزير كوحك ويدي شقدا قود وزارة دا غرهان عرمها يرها iyo horumarinta garoomada ku yaala gudaha dalka salaaha ugu badan ayaa waxay ka dhashay fadhiyadii Soomaaliya ka soo gaartay tartankii orodka ee waan lagu qabtay dalka China kadib markii gabadhii u tartamaysay Soomaaliya oo lagu magacaabo Nasra ugu kala cali ay gashay kaalinta ugu dambeysay tartanka sidoo kale waxa wasiir bare ayaa wax lagu weydiiyay talaabada ay qaaday wadarada gar ahaan xilka qaadista Khadiija Aadan Daahir oo ahayd gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud xilwaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif ayaa su'aal adag ka keenay hanaanka loo maray xilka qaadista Khadiija Aadan Daahir wasiir waxa dhahday arintii ka dhacday China warqad baa soo saartay oo ay leedahay shaqadii waxaan ka joojinay Dr. Khadiija Aadan Daahir oo ciyaaraha fudud madax ka habraaca warqadaasi loo maray sharciga ku siinaya ayuu weydiiyey xilwaanku wasiirku oo ka jawaabay su'aashaasi ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay lahayd kaliya soo jeedin ayna u martay guddiga olombikada iyo xiriirka ciyaaraha fudud kadibna ay wadaaladda ku raaceen tala soo jeedinta ah in xilka laga qaaday Khadiija Aadan Daahir Khadiijo annaga habraac aan u marnay waxay ahayd sida iyaga xiriirada u dhisan yihiin annaga waxaan soo jeedin u sameeyney in shaqada laga joojiyo markaan aragnay falalkii ku kacday sidoo kalena waxaan u dirnay guddiga olombikada kadibna waxaa loo sii diray xiriirka ay ka tirsaneyd golihiisa fulinta iyagaana ka fariisiyay ayuu yiri bare sidoo kale wuxuu Khadiija ku eedeeyay inay tartankii China musuqmaasuqday ayna u dirtay xubno ka tirsan qoyskeeda sida walaalaheed iyo Nasra oo ay habaryar u tahay gabadha China aadi waxaa la dhahaa Nasra uu kale cali hooyadeed waxaa la dhahaa Deeqa Aadan Daahir iyadana waxaa la yiraahdaa Khadiija Aadan Daahir magaca qofka raacay waxaa la yiraahdaa Caasha Aadan Daahir ayuu markale hadalkiisa si raaciyay arintan ayaa daba socota fadhiyada hadal hayn dhalisay oo Soomaaliya ka soo gaartay tartan orda hodhowaan ka dhacay dalka China kaasoo ay ka qayb gashay gabadh la sheegay inaysan lahayn wax taariikh orodyahanimo ah isla markaana aysan ahayn ciyaaryahanad orodka ka tirsan Nasra Wukil Cali oo matalaysay Soomaaliya ayaa loo diiwaangeliyay inay noqotay orodyahanadii ugu hooseeyay abitartan heer caalami ah iyadoo orodkii kaliya 21.8 hal ilo bilqsi maadaama aysan lahayn soo yeel hore oo orodka wana sababta bulshada Soomaaliyeed si weyn ugu caraysiisay adaba wasiirka dhalinyarada iyo yaraha ayaa waxa uu ka jawaabay dhammaan su'aalihii ay xilbanaanada ka keeneen iyo qaabka loo mariyay halka qaadista iyo Khadiija Aadan Daahir oo shaqada lagu fadhiisay waxa uu sheegay inay u gudbiyeen warqad xiriirka ciyaaraha fudud madaxdooda si markaas ay uga dalbanayeen shaqo joojin lagu sameeyo Khadiija Aadan Daahir sidoo kale ay la xiriireen olombikada sidoo kale warqaday u sii gudbiyeen olombikada iyagoo ka codsanayay in shaqo joojin lagu sameeyo wasiir Khadiija maadaama ay fadhiyad u soo hoyisay dalka Soomaaliya sidoo kale ay ku kacday musuqmaasuq maadaama gabar habraceeda ay u dirtay tartan caalami ah oo ay ka qayb gelisay sidoo kale ay ku guuldareysatay waxa uu sheegay in habraaca shaqo joojinta lagu sameeyay u mareen sida ay u dhisan yihiin xiriirada soo jeedina u sameeyeen shaqada laga joojiyo maadaama ay ku kacday musuqmaasuq iyo falal lidku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo isigeeda waxa uu sheegay ee u direen guddiga olombikada warqadaasi kadibna waxaa loo sii diray xiriirka oo ay ka tirsaneyd golihiisa fulinta iyagaana fuliyay sidoo kalena shaqada ka fadhiisay ayuu sii raayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha.